kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal jimco wanaagsan rabadaan kariim kuna soo dhowaada warkii habeenimo ee telefishinka sa oo idinka imanaya istuudiyaha wararka ee uu telefishinku ku leeyahay magaalada hargeysa waxaana daawadayaal tabiinta warka caawa idinla socosiin doona anigoo cali maxamed jaamac cali fahda qodobadeenna warka caawa ugu waaweyna waxay kala yihiin xukuumadda soomaaliland ayaa ku dhawaaqday cashuur dhimis loo sameynaya ganacsatada soo dejisa raashinka iyo qalabka lagaga hortegayo xanuunka covid sagaal iyo toban madaxweynaha soomaaliya ayaa xukuumadda ku adkeeyey in kor loo qaado tayada xarumaha loogu adeego dadka uu soo rito caabuqa covid sagaal iyo toban waxaanu dhinaca kale madaxweynuhu xidhiidha la sameeyey boqorka qatar iyo madaxweynaha waddanka jabuuti madaxweynaha maamulka puntland siciid cabdilaahi dane ayaa soo dhoweeyey heshiiskii dhowaan lagu soo afjaray khilaafkii ka dhashay doorashooyinkii dhowaan ka dhacay maamulka jubbaland qofkii ugu horreeyey ayaa lagu tijaabiyey tallaalka cusub ee covid sagaal iyo toban ee dhowaan lagu farsameeyey dalka ingiriiska madaxweynaha waddanka maraykanka ayaa taageeray daraasado lagu caddaynayo in fallaadhaha qoraxda ay daawo ka yihiin caabuqa covid sagaal iyo toban daawadayaal kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii caawa warka ugu doorka roonaa imakiyo haatanna qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ku soo dhowaada